kulankan oo ku qabsomay xarunta wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ee caasimadda Hargeysa isla markaana uu shir gudoominayay wasiirka dawladda wasaaradda maaliyadda Yuusuf Xasan Umar Yucboole ayaa waxa ka soo qayb galay guddi ay wasaaraddu u magacowday inay dejiyaan miisaaniyadda sanadka 2018 guddidaasi oo kala ah xisaabiyaha guud laba xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland gudoomiyaha baanka dhexe iyo sidoo kale agaasimaha guud shirkan oo warbaahinta dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta uga warbixiyay qodobada iyo sidoo kale arrimaha lagu lafooguray wasiir dawladda wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Xasan Umar Yucboole waxaana ka mid ah hadaladiisi guddigaasi waxa ay dejinaysaa haddii idanka Ilaahay ka dhigo miisaaniyadda 2018 maantana waxay ahayd kulankoodii ugu horreeyey ayaanu halkan ugu qabannay insha allahna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay ka dhigo annagoo ka shidaal qaadanaynaa miisaaniyaddii sanadkan 2017 kuna xisaabtamaynaa xaaladaha runtii soo kordhay sanadkan oo ka shidaal qaadanaynaa waxaanu door bidnay in si miisaan leh oo mug leh loo dejiyo miisaaniyadda 2018 iyadoo laga shidaal qaadanayo runtii waxyaabihii badnaa ee abaartii iyo xoolihii la joojiyey iyo waxaasoo dhan inay noqoto miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo 2018 miisaaniyad si miisaan leh loo dejiyey oo cilmiyeysan maanta ayaanu kulankii ugu horreeyey yeesheen guddigaasi insha allahna bilmillaahi kariim waxaan rajaynaynaa inaanu maalmaha soo socda sii wadno halkaa ka sii wadno kulamadan oo ay sii socdaan miisaaniyadda la dejinayo 2018 runtii waxa weeyaan waa mid daraasa oo waxay ku jirtaa jeebka shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taxpayerska jeebkooda ku jirta marka runtii waxaan rajaynaynaa fariintaydu ay tahay in laga qayb qaato waddankani waynu ognahay oo shidaal ma laha xoolihii waa la joojiyey waxa kaliya ee lagu socdaa aynu nabadgelyadeena iyo sistemkeena dawliga ah ku wadnaa waxa weeyaan cashuurta yare aynu bixino waxaan runtii anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda aan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliland in si wanaagsan loo bixiyo cashuurta oo lala shaqeeyo hay-adaha cashuurta qaada ee dowladda waayo waxaa ku xidhan runtii nolosheenii nabadgelyadeenii iyo sistemkeenii dawliga ahaa oo dhan ayaa intaa yar aynu ku wadnaa oo aynu kaga hortagnaa runtii markay xaalad adag ay nala soo diristo marka waxaan rajaynayaa oo aan farayaa shacabka Soomaaliland in si wanaagsan oo hufan loo bixiyo cashuurta ta sanadkan iyo ta sanadaha soo socdaba. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Star TV, Hargeysa.